مناسبة دقامات كم بلادنا كد عظيم قال ذا برعوية لغو علي مساري سلطان عبد الرساق عماني وكسو بيري قولها السلادين تسومالي لان يدو اغو هرين سلطان كعسوب لغو سودوية راح فردا آني مناسبة داس كم منين اغب كهيدها يدقان كسومالي دا يولي با عيار تشاندير تا علي مسار كانو يكسو قايب قلين إرغوين كليمي ودمات الدريسك يولي با قبل ذا سومالي لان ايا هذا اللدو عي دردارنا وآي مناسبة داسي كسو تشيدين ايا وحكم ذا هذا اللدو دي waxaan idin ka mahadnaqaya sida karaamad leh xishmad leh walaaltinimada leh ee aad naga ajibteen martigaadkii aanu idin fidinay ee aanu ay ahayd xafladan caleema saarka Cabdirasaan Cumaani ilaa iyo carruurnimadiisii maanta aynu caleema saaraynaaye anigu waxaan aaminsanahay wuxuu intaaba lahaa سفاح سلادين أيوه إلا أي ما أنت ودبك بعيد لها وحول لها أخلاق بناك وحول لها جعان وحول لها ضد وضبوله وحول لها ودب عدو عنا هل ورنش اللي جريحه يجعان قرن يجوان شلسن سد هذا منك مسيف من عبد الرزاق سبب تنكر لنا ورن ماي لكن وحنا الله أنا عبد الرزاق ويارك بس تروح لوجود دورتي وتقرني سات وحنا هاي سلادين تا dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya waxaan kula dardaarmaynaa cibaado iyo cadaalad Ilaahay ha ku sugo xilka maanta aanu calaam saarnay Ilaahay ha u saxiro Allah ku astiro anigu oo ku hadlaya afki awdal iyo selal waan ku duceynaynaa Ilaahay xilka ku gaasto marka hore waxa keenay oo halkan inoogu soo gudbiyay suldaanka beeshi uu ka soo jeeday ee reer Haaji leenahay waan idinka gudoonay سلطان عبد الرزاقنا maanta laga bilaabo wuxuu ka mid yahay bahweynta ama jamciyadda salaadinta ismada boqorada ugaasiyada Soomaaliyeed ee arriga ku nool salaadintu hor u dhan lama mid aha waayo saddex jeer buu caan yahay mar wuxuu ka soo jeedaa de qoyskii madaxtooyada Ahmed Maxamed Maxamuus Ilaayo qoyskii weeye mar labaadkana waa caano wuxuu ka soo jeedaa qoyskii reer Galaalo ina jaamac Galaal baa dhig mar saddexaadkana dee ceer gaaba ilaa Beere buu ka shaqeeyay oo cid kastoo garanaysa wadooyinka ay waxa martaa Cumaan way maqan waxaan maadaama doorteen Sultan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Abtidoon wadawaa ninkiina uu saxsanaayo aabihiina wadawaa lagu naanaysa waliba haddaad doorateen anaa waa idinla dooran عبد الرزاق دردارك هو اللي يري هقاته دعادي هو اللي يري الله هو أقبله نبن بيل بكو عيو ركب علاقات بولية لنا عيلك على بقاية ودولة درسك لنا نبتوها بغور محمود لنا ذاو قابل السن لنا عاية عرب ترى وحيلتها سلطان كيدي بين المات الدور نواتي هوري لوشة عبد الرزاق رنهانتي ارتي الهي باقفك عسية قران كيسو الهي كشيك أنك اللبدي كيلومتر وغرية قراها يك ديگانك waxa uu ahaa ninkii nala sameeyay Cabdirasaaq arda uu soo saaray oo waxa la yiri Suudaan waa sumad reer laakiin uu ka ballaaran yahay daranka Soomaaliland dhan buu deeqayaa insha Allah wada uu gaar u leeyahay oo Soomaaliland isku xidhan uu sameyn doonaa oo leeyahay wadadii Suudaan Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cumaani waxaan leeyahay markaa Suudaan Ilaahay ha ku fududeeyo laba arrin oo yar yar oo hoos hoose midna waa uga duceynaynaa midna waa ugu duceynaynaa in Ilaahay qalbigiisa ku daabaco midna midna ilaahay kama saxo aaminu dhaha insha Allah bismillaahir kariim asnaadana aanu dhignay ka beer ahaan iyo garashada beeshan ay garatay inay caleema saarto Sultan Cabdirasaaq Maxamed Faarax si aad u soo sharafteen ilaahay idin sharfo waan idin ka mahadcelinaya Sultan Cabdirasaaq Cumaani وأدعي عيني وأنا على مساري وأنا نكب دون بلوين في صوش عشر حضي أسيسي سلطنطة في حاجة ديهين آدم مدوبي هبرش على رمان بلي سومال لنا هلك كوضا هالي ولا له إني كل كشنات كي يميت سلطان عبد الرساد ما هم ما أنت على مساركيس أنا جو يغوري ما لم يودي سؤالي horta suudaanka guud ku xigeen ma leeyahay markaasaan imaan maqal
gabadhii Sultan Cabdirasaaq Umaani ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka soo qayb gashay caleema saarkiisan. Kuwii ka soo hawlgalay iyo kuwiina soo abaabulay gudigiin, waxaan leeyahay in Ilaahay idinka saasiiyo. Waalidiin ducaynaya, anigana ii soo duceeya in xilka Ilaahay ugu asturo. Mahad Cali Goodir, Star TV, magaalada Burco.